halkan waa garoonka kubadda cagta ee Emiraa Ware ee magaalada Garoowe waxaa si xiriir ah uga socda koobka kubadda cagta gobolada Puntland idinma soo gudbin doono sheekooyinka ku saabsan kubadda halkan lagu dheelayo balse waxaynu sheekeydin kaga haynaa mid ka mid ah sawir qaadayaasha halkan sida joogtada uga howlgala waxaad baraha bulshada inta uu socday koobkan ku aragteen sawirro u dhigma kuwa caalamka ee laga qaado ciyaaryahanada dunida Cabdiraxmaan Bulshaawi oo si maalinle ah halkan u yimaada waxa uu qaadaa sawirro qurxoon oo ku xeeran garoonkan Emiraa Ware waxauna noo sheegay inuu halkan u joogo shaqo uu isagu isu xilqaamay Cabdiraxmaan shaqada waxaan ahay inta ciyaaro ay socdeen oo dhan waa shaqo aan isku xilqaamay oo runtii markaan arkay dhalinyarada iyo hamiga waxayaan ciyaarista kubadda cagta anigana dee anigoo xirfadayda aan adeegsanayo waxaan isiri dhalinyarta ayada ah dhiirigeli oo waxa kaliya ku dhiirigelin karo maaha lacag ee waxa waa in ayaga sabar qurux badan aan ka qaado aana ku baahiyo baraahiga bulshada waa dabcan bal kamerada aan ugu adeego sawir qaada Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xirfadiisa sawir qaadanimo meel kasta uu dalka ka tago uu adeegsado si dunida uu u tuso in Soomaaliya tahay dal qurxoon halabuurka yacni dhanka sawir qaadistana marka mihnadeeda kusoo biiray runtii waxaan sameeyey inaan kor u sii qaado iyadana anigoo fiirinaya dee Soomaaliya in dabcan wariyaasha xataa dibadda ka imaada ay ka tabiyaan sheekooyin negative ah waxaan sawir ka qaaday bilicda magaalooyinka Puntland oo dhan xataa Soomaaliya magaalooyin badan baan ka sawiray oo ka mid yihiin hadda markii Puntland laga tago Muqdisho sawir ka qaaday, Dhuusamare baan ka qaaday, Koonfur Galbeed bay dhawaan ka qaaday, Kismaayo ka soo qaaday. Iyo dabcan magaalo kasto aan booqdo waxaan isku dayaa inaan sawir waxyaabaha uniga ah aan ku tahay. Haddii noqoto magaalada guud ahaan meelaha bilowda quruxda badan. Dhiirigelinta bulshada markay laga tago, Cabdiraxmaan Bulshaawi waxa uu noo sheegay in xafiiska ugu sarreeya ee Puntland waa madaxtooyada ay gaartay shaqadiisa. Laguna amaanay dhirigin aad badan baan kala kulmay bulshada haday noqoto haday qof walba noqoto xataa ciyaartooda laftirkooda dhanka madaxtooyada da fiirino agaasimay gorfaafinta sawir ugu dhirigeliyay shaqada madaxweynaha laftirkiisa asagu ugu dhirigeliyay shaqada oo dabcan sawiradayda buu arkay waxaana ogtahay dabcan Puntland xulka Puntland markay aadeen Muqdisho madaxweynaha ugu daray asagoo og xirfadeeda yacni xirfadaada cudul bay ogtahay laakiin waxa loo baahan yahay adigoon kaliya inaad sameyso soo bandhigis wanaagsan oo mar walba aad ka fikirto dhanka wanaagsan inaad wax soo bandhigto. Ugu dambeyntii dhalinyarada ku shaqeysa xirfadda sawir qaadanimada ayuu ku booriyay in xirfadan loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Fariinta aan u dirayo dhalinyarta sawir qaadayaasha Soomaaliyeed waxay tahay dhalinyaro xirfadeena aan ugu adeegno dalkeena aan ku soo bandhigno waxyaabaha wanaagsan ee dalkeena ku tallaabsaday yacni aan muujino in dalkeenu uu la tartami karo dalalka kale caalamka dabcan Soomaaliya aad bay dalalka caalamka u liidaan sababtuna waxa waa sawir rafaal xun baa laga gudbiyay sawir waxa laga gudbiyay Soomaaliya sports wanaagsan ay salaheen Soomaaliya dal wanaagsan ay salaheen dal burbursan yahay laakiin dhalinyarada waxaan leenahay annagu xirfadeena adeegsanayna aan muujino dulkeenu inuu yahay dhul dahab ah Cabdiraxmaan Xasan Xayir telefishinka saab Garoowe